Salaamu alayhi alaykum halkani waa dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda dalka Kenya ku cadaadinaya inay faragelinta ka deeyso arrimaha deegaanka Jubaland si maamul cusub loogu dhiso maamulka Jubaland oo muddo badan Axmed Mudoobe uu hoggaaminayay Shiree Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur oo qirtay dad badan oo Soomaaliyeed uu laayay xafiisna dalbaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanay oo shaaciyay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay dhigyacab weyn oo dad badan oo Soomaaliland soo laayay asagoo ugu baaqay inuu xukunka si degdeg ah u wareejiyo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre oo soo saaray awaamiir ku wajahan dhulka dowladda ee sida xoogga lagu haysto qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV oo diyaar garo haddii ay tahay markii kugu horeysay aan soo booqato ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu diirada saarayo sidii dawladda Kenya ugu cadaadin lahaa inay joojiso faragelinta aan xadidnayn ee ay ku hayso arrimaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay xubno sarsaro ka tirsan madaxtooyada in dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in door shaqo soo laga qabto Jubaland si dadka reer Jubaland la isku keeno dib u heshiisiin loo sameeyo hal wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in dadaalada iyo qorshayaasha socda ee la xiriira dhinaca doorashooyinka maamulka Jubaland ay qayb ka tahay in dawladda Kenya marka hore ay joojiso taageerada ay siinayso Axmed Madoobe kaas oo markale ta doonaya in xukunka Jubaland uu si awood ku qaato madaxtooyada Soomaaliya waxay la socotaa dhaqdhaqaaq walba oo ka imaanaya dhinaca Kenya imika looma dulqaadan doono hadii ay isku dayda dawladda Kenya faragelin kale oo ay ku sameeyso doorashada soo socota ee Jubaland ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan fiilka Soomaaliya fiilka Soomaaliya waxay sheegtay in muhiim ay tahay in dadka reer Jubaland dib u heshiisiin ay isku yimaadaan kadibna ay ka heshiiyaan qaabka maamul ee markana la dhisayo maadaama doorashooyinkii horeete ee Axmed Mudoobe uu qabsaday uuna ku soo baxay ay ahaayeen kuwa qaybo badan oo ka mid ah dadka reer Jubaland ay dhaliilsanaayeen dhawaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay odayaal dhaqameed xildhibaano iyo madaxweyne ku xigeenada Jubaland iyo Galmudug ku dhamaantood ka soo wada jeeda beesha Mareexan waxa uu sheegay in doorashada Jubaland dhawaan la qabad doono madaxweynahana loo badinayo inay qaadato beesha Mareexan oo muddo badan tabasho ka muujinaysay hab dhismeedka maamulka Jubaland Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada iyo madaxweynaha ku xigeenada ku qanciyay inay taageeraan dawladdiisa asaguna uu ku dadaali doono isbeddel lagu sameeyo hoggaanka sare ee dawlad goboleedka Jubaland qorshahan waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq safiilla Soomaaliya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda beesha Mareexan ayaana u xaqiijiyay Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dadaalka uu ku doonayo in doorashada Jubaland ay noqoto mid daahfuran dawladda Kenya laga madaxbanneeyo inay faragelin ku yeelato arrimaha doorashooyinka Shiree Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur wasiirka diinta iyo qaafta dawladda federaalka Soomaaliya oo horey uga mid ahaa hoggaamiyasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa iminka shaaciyay in dadka Soomaaliyeed uu xafiiska dalbanayo Shiree Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur waxa uu sheegay in dambiyo badan uu galay xilligii uu ka mid ahaa hoggaanka dagaalyahanada ururka Al-Shabaab balse shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay xafiis degdeg ah wuxuuna sheegay in uu dalbanayo in dadka Soomaaliyeed ay cafiyaan oo ay dalbadaan asaguna uu sheegay inuu u duceyn doono maadaama ay ka cafinayaan waxyaabo uu horey u soo sameeyay oo aan wanaagsanayn waxa uu sheegay Shiree Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur in dad badan ay horey u cafiyeen balse uu iminka ku celinayo in cafiska la sii laba jibaaro si uu u helo dambi dhaaf sidoo hadalka u dhigay Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa inta badan isku tanaasula isla markaasna muujiya karti iyo dadaal waxuna sheegay inay muhiim tahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u guntadaan sida isku cafi lahaayeen oo ay dawladnimadooda u dhisan lahaayeen waxa uu sheegay Shiree Muqtar Rubu Cali Abu Mansuur inuu u baahan yahay in dhammaan dhinacyada kala duwan ay taageeraan sidii loo sameyn lahaa
qorsho ballaaran oo dib u heshiisiin asagoo ugu baaqay dadka wali aaminsan fakarka xaq jirka inay isku soo dhiibaan dawladda oo ay qayb ka noqdaan hanaanka nabadgelyada ee dawladnimada ee Soomaaliya. Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur oo muddo badan xabsi ku jiray ayaa sheegay in muddadii xabsiga uu ku jiray uu la kulmay dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay in xilligii uu bilowday dagaalkii badbaado qaran ay gurigiisa ku soo hoobanayeen qoryaha waaweyn ee gawaarada laga rido, kuwaasoo uu sheegay in qaar ka mid ah ilaaladiisu ay ku wargeliyeen haddii xaaladdu dhanaanaato inay gacanta u gelin doonaan ciidamada badbaado qaran, gaar ahaana madaxweynayaashii qoreete ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, taas oo uu Mukhtar sheegay in loo soo bandhigay inuu midkood doorto. Waxa uu sheegay inuu aad ugu farxay kadib markuu raadiyaha ka dhagaystay in Xasan Sheikh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagoo uga mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud dadaalkii uu galay inuu xabsiga ka soo daayo maadaama uu ahaa maxbuus aan wax sharciya loo haysan. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyay inuu yahay dhiiggacab dad badan oo reer Soomaaliland horay isuu dhaayay dhibaatooyin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland Mudane Xirsi Cali Xaaj ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada uu laayay dad badan oo reer Soomaaliland, isagoo qaarkood tilmaamay waqtigii iyo xilliyadii ay dhaceen. Waxa uu sheegay in dhibaatadii dowladbaxyadii maanta dhaweyd ka dhacay deegaanada Soomaaliland dibkii dhacay wasagu dalbay, isla markaasna uu hormood u ahaa in dhibaatadaasi ay dhacdo. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi inta badan yahay dheegiya cabdadka dhiiggooda banaysta, isla markaasna dhibaateeya isagoo ilaashanaya xukunka iyo inaan amarkiisa laga qorinaan. Xirsi Cali waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliland ee ka sii daraysa ay tahay mid sababi karta in Muuse Biixi Cabdi iyo dadka reer Soomaaliland ay dagaal iskaga hor yimaadaan si xukunka loo weydaariyo, asagoo sheegay inaysan aqbali doonin sinaba in xukunka uu sii joogo Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu yahay shaqsi doonaya inuu si awoodo ku sii maamulo Soomaaliland. Qaar ka mid ah wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durbadiiba bilaabay inay dhaqan geliyaan awaamiir ay soo saareen wasiirada kala ah gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda badroolka ayaa soo saaray war saxaafadeed ku wajahan dhul laga haysto oo danta guud ah, kuwaasoo ay dad shacabi degan yihiin. Saxaafadeed ka soo kala baxay wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasaaradda badroolka ee macdanta Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in laga guuro dhul muhiim ah oo ay wasaaradahaasi lahaayeen. Dhulkaas oo qaarkood ku yaallo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi, halka midka kaleetana uu ku yaallo degmada Qodan, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano. Waxa ay sheegeen wasaaraduhu inay doonayaan inay dhulalkaasi ku shaqeeyaan oo dib loogu hawlgeliyo shaqadii qaranka ay qaban jireen, sida hadalka u dhigeen. Balse qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaasi muddada badan fariisin ka ahaa ayaa dhaliilay war saxaafadeedyada ay soo saareen wasiirada hadda xilka la wareegay. Warkaas ka daawanaysa Dunida TV waa gaynta sidaasi nabadgelyo.